waxaan caawa halkan u joognaa roobkii maanta da'ay waxyeeladii uu gaarsiiyay shacabka magaalada Muqdisho degan oo runtii roob muddo yar socday laakiin waxyaabaha uu sababay aad iyo aad u baaxad weyn yihiin ayaan u joognaa halkan waxaan joognaa wartii nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo caruurtood iyo dad waayeela ah ay isugu jiraan dadkaas oo roobabkii ay soo barakaciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid oo guddoomiyaha warta nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga roobku wuxuu waxyeeleeyay meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo daala jidka 30 meesha la dhihi jiray abaar ubax iyo balaagsi inta u dhexayso wuxuu waxyeeleeyay warti la dhihi jiray xareed wuxuu waxyeeleeyay siigaali wuxuu waxyeeleeyay xamarweyne wuxuu waxyeeleeyay danwadaagta jidka buulxuubey wuxuu waxyeeleeyay iskuul buluusiya meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maratay xusuusteeda ka maqan dabcan oo fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo oo aan gala habeen dhaweed aan tegay mudan ra-iisul wasaare runtii gurmad ayaa loo fidiyay dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiistaan in badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo soomaaliyeed oo ganacsato ah oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahadcelinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen caawa markaan afuraaya kadib waxaan wacayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkaynii u hoggaansamay oo ajiibay isla markiina booyada noo soo diray iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duurka ka horba nala kowsaday ilaa ay iminkana shaqaynaya adiguba indhahaaga aad ku soo aragteen dadkaas runtii aadan ugu mahadcelinaynaa gobolka banaadir iyo adiga amnigaba ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa khasaaraha noola soo tabiyey ilaa iyo hadda waa ilaa 4 qofood ah ku dhimatay warta siigaale cunug yar oo ku dhacay iyo 2 qof oo warta nabadda warta meeshaan ku dhintay degmada warta nabadda iyo qaar dhaawac ah iyo qof kale 2 qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay iyo 2 biyuhu ay qaadeen 4 ayaa dhinacan ku dhimatay siigaale qofaa ku dhintay ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan baabuur badan oo baabuur guddoomiyaha degmada kii taliya saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ka mid yihiin xataa biyuhu way qaadeen dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegamayno calaa kulli xaal ilaa iyo hadda dadaalku waa socoyaa hawshu waa lagu jiraa mana ka seexan doonno haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay inaan u nimid ilaa annagoo wax ku hubinno oo wax siinno ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheregtay inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii ilaa yidhaahdo adiguna waad nala joogi doontiin adiga iyo golaha wasiiradaba oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonaa joodariyaal ayaa loo soo daabulay oo degmada warta nabadda iyo beri horeba annaga degmooyinka mar kastaba isku tashiyaan samaynaa joodariyaalaan soo xaraynay noo yaallo joodariyaasha iyagana hadda shibisaa laga keenayaa kuwii degmada warta nabadda ay diyaarisay iyagana waa kuwa hadda aan siinay marka hadday joodariyaal iyo raashin aan caawa u helno beritan insha allah waxaan ka howlgeli doonaa goobihii ka soo barakaceen amba ay ka yimaadeen haddii wax laga qaban karo sidii wax looga qaban lahaa marka mudan ra-iisul wasaare xaaladu waa intaas marka hadee shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan khaasatan reer gobolka banaadir reer muqdisho waxa aan ka rabno adaa u sheegi doono oo maaragtay gacmahooda aan u baahannahay kaalmadoodaan u baahannahay marka intaas ayaan leenahay waxaan hortaada uga mahadcelinayaa degmooyinkii ilaa maanta soo taagnaay hay-adihii nabadda oo booliiska iyo nabad sugiddu ilaa caawa dhan ayaguna shaqaynaayey booliiskii maxayad militaara oo ayaguna doorkooda qaadanayey kulligoodba waa un mahadcelinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo aan gebin dadkoodii ee dul taagan ilaa iyo iminkana waan u mahadcelinaynaa u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.